waxay xukuumadan markii hore u xidhay dhalinyaradii ba hore u xidhay siyaasiyiintii beeshan bay hore u xidhay madax dhaqameedkii bay u soo jeesatay imaka inay xidho waxaanu ka yeelinina maaha in maanta madax dhaqameedkii loo xidho oonu awal hore lahayn siyaasiyiintu siyaasad bay ku jiraan oo siyaasadda waa laga heshiin doonaa madax dhaqameedkiina loo gacan dhaafay iyo mustanbeedkii reerkani lahaa axmed cismaan cabdilaahi cadigudi waxa weeye madaxweyne beeleed buu ahaa halka uu musabbixi dalkan ugu jiro ayuu beeldhan ugu jiraa annagu waxaanu kuu sheegaynaa suldaan axmed cismaan cadigude wuxuu ahaa madaxweynaha wuxuu ugu jiray halkaad qaranka ugu jirtuu beesha qaraxadis ugu jiray arbacadii lasoo dhaafay ayaa wax lagu sheegay xalaalayntii xitaa ka dhammaatay maanta sharci ugu jiro ma dheeraa baay muusoo ma garanayo aniguna maanta ku baryi maayo waxa weeye taariikh ahaan waad taqaanaa beesha garxajis taariikhdooda waad garanaysaa buugaagtay ku qoran tahay caqligay kugu jirtaa maskaxdayda kugu jirtaa annagoo ah dhallinyaradii garxajis shirkaygan maanta wuxuu daaran yahay inaanu taageero nahay kana wuxuu nahay xarigga suldaamada suldaan axmed cismaan cadigude iyo suldaan sulub oo dowladdu ay kula kacday xarig xaqdarro ah oo gunnimo ah oo aan waxaan kuri loo dulqaadan karin waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu aada iyo aada iyo aada uga xunnahay xarigaa lagula kacayo madax dhaqameedka iyo birmageydada waxa lagu wada joogaa waa dowladnimada iyo nidaamkaynu qaadanay iyo dastuurka somalilan ka jira maanta aniga waxa qoriga iga xaaraantimaynaya inaan qorigayga soo qaato dowladnimada iyo calanka somalilan ka jira waxa weeyaan haddii taa la diido dee nin waliba waxay noqon doontaa inuu wax iska celiyo oo xoriyadiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo sadaladiisa inuu ilaashado dibna ugu dulqaadan mayno haddaanu nahay dhallinyarada garxajis wax kasta oo ay gashana kaga hadhi mayno waayo maalin walba halkan waa laga hadlaa waxa la yidhaahdaa in hebel baanu ka codsana la soo daayo waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo maalin ay ka xumayd oo dadkani ka taal daraa oo dowlad shayna haysatay ayaa madheere iyo birjeexba bartooda lagu galay shirkaygan jiraaydna wuxuu daba socdaa uun shirkii jiraayadeedii ay shalay toola qabteen madax dhaqameedka bilweynta garxajis oo ka dhan ahaa salaadiinta xidhan ee ay ka mid yihiin suldaan axmed cismaan cabdilaahi cadigude iyo suldaan ibraahim sulub oo si xaq darraa ay u xidhay xukuumadda talada haysa ee somalilan waxaa ogtihiinba sharcigii waddankani lahaa iyo dastuurkii waddankani lahaa ee ummaddanu ay ku kala soconaysay in cid gaari gacanta ay ku qaadatay taasuna waxay cawaaqib xumo ku tahay iyo oofajab ay ku tahay qarankan 30 sano lasoo dhadhabeeyey waxaay xukuumaddan markii hore u xidhay dhallinyaradii bay hore u xidhay siyaasiyiintii beeshan bay hore u xidhay madax dhaqameedkii bay u soo jeesatay imaka inay xidho waxaanu ka yeelinina maaha in maanta madax dhaqameedkii loo xidho oonu awal hore lahayn siyaasiyiintu siyaasad bay ku jiraan oo siyaasadda waa laga heshiin doonaa madax dhaqameedkiina loo gacan dhaafay iyo mustanbeedkii reerkani lahaa axmed cismaan cabdilaahi cadigudi waxa weeye madaxweyne beeleed buu ahaa halka uu musabbixi dalkan ugu jiro ayuu beeldhan ugu jiraa waxauu maanta talada waddanka uu ku yimi doorashuu ku yimi doorashadii waddankan uu ku yimi ayaa lagu taagleeyey muusow doorasho inoo qabo haddii maanta uu doorashadaa muuse qaban waayo oo weliba doorasho xor iyo xalaalo oo lagu wada qanacsan yahay uu qaban waayo waxalla wixii ka dhasha isagun bay caana kaga daadanayaan annaga waxba caana nagaga daadan maayaan somalilandna annagu cashuur unbaan ku bixinaa waxalla wax naga soo gala ma jirto annagu aa dhallinyarta beelweynta qarxajis waxaan halkan isugu nim inaanu cambaarayno inaanu cambaarayno xadhiga uu kula kacay suldaan axmed cismaan cadigude oo aan qaranka wax dembiya ka gelin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaanaya ee 7 maalmood u hadheen waxaan ku leenahay madaxweyne annagu waxaanu kuu sheegaynaa suldaan axmed cismaan cadigude wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida beelweynta qarxajis buu ahaa wuxuu ahaa madaxweynaha wuxuu ugu jiray halkaad qaranka ugu jirtuu beesha qarxajis ugu jiray annagu waxaanu kuu sheegaynaa haddii suldaan axmed cismaan cadigude aad 24 saacado ee soo socda aad xoriyadiisii usoo celin weydo oo si dhaqsaa usoo dayn weydo waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin qadhaadh oo dhigaa faraa gelin doonto ayaanu halka kaaga sheegaynaa in fara badan baa lagu sheegay wax waxaa tahay dulqaadka horaad noogu sheegtayo waxaa tidhi dulqaadka iyo samirku waa duqniimo annagu hadalka wanaagsan iyo walaalnimada waanu ognahay qof kastoo kugula hadla inaad u taqaano qof jilicsan laakiin annagu adiga kaa biqimaynee qarankan oo ah kii aanu u dagaalanay halgankii SNM aanu annagu ahayn dadkii ugu badnaayee halyeeyada ugu badan ee geesiyada ugu badan ku waayey ee dhiiggooda u shubay
ee bilada geesiyada ugu badan lahaa tacabkii dib u dhiska qarankana ahaa kuwii ugu badnaayee dalkan dib u dhiskiisii halkaas soo gaarsiiyey soddonkiisii jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay. Wallaahi taasaan u xeerinaa, waxaan u xeerinaa Soomaaliland jiritaankeedii. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, haddaad ixtiraam ka tagtay, haddaad sharaf dowladnimo ka tagtay, haddaad sharci ka tagtay, haddaad erga diiday, haddaad cid kasta diiday, haddaad isleedahay awoodda dowladnimada iyo cashuurta qarankee la bixiyey ayaad cid kasta ku jujuubaysaa, ayaad ku xidhaysaa, waxaan kuu sheegayaa inaan kuu shaqaynahay. Mudane madaxweyne, suldaamadaad xidhay ee Suldaan Cadegude iyo Suldaan Sulub aad baan xadhigooda uga xunnahay. Waxa weeye taariikh ahaan waa taqaanaa beesha garxajis, taariikhdooda waad garanaysaa, buugaagtay ku qoran tahay, caqligay kugu jirtaa, maskaxdayda kugu jirtaa. Suldaankaygana loo soo diyeen waayo, waxaanu la qabnaa salaadiintaydii baan la qabnaa. Soomaaliland bileed bay wax ku wada cuntaa, bileed maxay ahayday cad, adiguna bileed kaa keligaa wax ku cuni maysid, anaguna maxay ahayday suldaankaygu jeelka iyo tagfiga iyo maxay ahayday qurunka maxay ahayda wax ku dhex cuni maayo. Kaana waanu camuudayn inaan tan isu soo qaadnaan saa ugu shubayna. Waad og tahay intii dagaal la soo galay halkay kaga jiraan muxuu ahaa garxaj halku kaga jiro. Waxa weeye magac iyo maamuus bay leeyihiin, dhiiggoodii bay u soo shubeen. waxa weeye way umulahoodiibaa maxayda ku mulalaarooray iyagoo maxayda dagaal ku jira. waxa weeye haddaba tiisiyaad bare laga diiday adiga kaa yeeli mayno. Muusow, waxaad ree ka diiday, sidee aad u caqligaagaad maanta rag ugu dayeysaa qeyrkaaga? Adoo hore u diiday koob labaatankii ogos habeen fiida stadio gogo aabbahay Suldaan Axmed Cismaan Cadegude isagoo gurigiisa ku soo socdaa ayaad qafaalatay Muusow. Qofkii dembi sameeya amba dembi faraha kula jira ayaa la yidhaa waa la xidhay. Maxaad ku haa sharciyad ku haysaa? Saldhigaad ku tuurtay laba habeen kadibna ma dheeraad u gudbisay? Maanta 15 cisho weli ma dheero ku jiraan, sharcigaayuu ma dheero ku jiraa? Arbacadii lasoo dhaafay ayaa wax lagu sheegay xalaalaynti xitaa ka dhammaatay. Maanta sharci ugu jiro ma dheeraa bahay? Muusow ma garanayo? Walaanu tagnaa anigiyo xaafadii iyo dhallinyaradaba, qof walow tagaba war jooga dalka dejiya dalkayna anagaayn xasiloonada nabadgelyada inoo ilaaliya, qof qolo walow tagtaba war kuwa kale gaarsiiya dhibtay naga daaya waxa kicin. Waan ogni aad waxaad ka waday Muusow, xumaamaad ka waday markaad aabbahay Suldaan Axmed Cismaan Cadegude qabanaysay, aad ma dheero u taxaabaysay xumaan baad ka waday iyo waliba xilligaad ku beegtay Muusow. Waanu fahmayna waxaad ka waday iyo waxaad doonaysaa, laakiin waad naga helaysaa waxaad rabtid. Aabbahayagu kaliya ma xidhna Suldaan Axmed Cismaan Cadegude, Suldaan Bileen, Suldaan Sulub, sidoo kale isagana waa la qabtay, waa la qafeeshay, wuu xidhan yahay. Dhallinyaro badan oo jeelka ma dheeraan kusoo arkaa ku xidhan 20 qofa, waxaa ugu horreeya Maxamed Khayre, waxay ku xidhan yihiin. Hadalkaygana wuxuu daba socdaa kii odayaasha beesha garxajis ee xalay toole qabsoomay, taasoo ah cadaalad darrada iyo dhibka iyo markaasi xadhigga iyo cabrunta lagu hayo bulshada reer Soomaaliland iyo xidhista markaasi salaadiinta iyo magaranaysaa madax dhaqameedka uu ka mid yahay Suldaan Axmed Cismaan Cadegude iyo Suldaan Sulub, Suldaan Ibraahim, Suldaan Sulub iyo dhallinyaro badan oo waxalaale waxay u xidhan yihiin maanta aanay jirin. Farahlaanjeer baa lahaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya. Waxaa iskugu keen haray muxuu yahay haddii cadaalad la waayo? Suldaan Cadegude iyo inta la xidhan oo kaliya ma soo baxayaan haddii aan nabadda faraha lagu soo celin? 800 jeelka ma dheera ku jiraa? Baa soo wada bixi doona albaabkan uu balaqi doona, runtaynu ku sheegaynaa. Wanaag baan kugula hadlaynaa, in badan baa lagula hadlay. Waxaan rajaynayaa hadalkan inuu noqdo hadalkii ugu dambeeyay Muusow lagu yidhi. Kana midaysan hadalkii ay shalay toole odayaasha iyo haweenka ka sii horreeyay bay yidhaahdeen. Aan ku hadalka raacayno madaxweyne, waxaad tiri mar kasta waxaad ku celisaa khudbadaaga ka mid ah sharcigaaga hadla. Lama arag maxbuus inta lasoo xidho 24 saacadood gudahood lawyer loogu waayo maxkamadda lagu geyn waayo. Mudan madaxweyne, sharciga sheegaysa 14 cisho Suldaan Axmed Cismaan iyo Suldaan Baraad ku haysato, aad ma dheero ugu haysato? Sharciga aanu garanmayno madaxweyne. Midda kale kuu sheegaya waxa weeyaan, hore adigu waxaad Ibraahim Xaaji Ciigaal ugu eedeynaysaad lahayd suldaankaagan xidhaya, wallahi inaanay Soomaaliland ku jirin been isku sheegi mayn. Adigaana hadalka hore u yidhi been isku sheegi mayna Muusow. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay, waan ku soo gunaanadayaa
هدي يعني رجو سديع عدالة ويان سيد عوشو كلا يعني هل كان قلبته واحد سبتي بدل يراد بالوين تجر حشيس أنا وكو هذا النا أفكر دل يراد بيش تجر حشيس باقي عن أنو ديرنا ما تروح دم السعداء كيف شلت ولا يدري سلاطين تبيش تجر حشيس سيد قبام الله قبنا مدن مدح وينه ودكنا دكان مدح وينه كاه مدحنا كاجو حرب كاجو هري سلطان كاجو هري هاي سلاطين كلو واحد هري أو سلطان بلاد سلو كم بدي هاي باقنا كوسو شديد ناوي حوي سيد عشان دل يراد يجوا هريسي 24 hour أفرادك ساعة سوسة على كوسو ديويدو إن أنا والله هل كوده ugu tagayno muusa waxaad u dagaalatay waxa ku dhumaad mujaahidku sheegtay dadka ka diiday cidina ka yelmayso waxay muujinaysa halka naca iyo kala kaxaynta dadka ay gaarsiisay xukuumadda madaxweynaha ka tahay marka intaas jirto marka shan taas sanadood ba lagu bariyay marka aanan aragba cid aad bariya ka aqbashay aniguna maanta ku bari maayo waxaan ku raacsanahay dhamaan salaadintii shalay tahadashay iyo dhalinyarada maanta halkan ka hadlaysa intaba hadii aad sii deyn weydo salaadinta oo khaasatan axmed ismaan cadiguda aad sii deyn weydo 24 saacadood ay nagu soo aadeen inaanay talay isugu keen oo naga ku hadlayna afka dhalinyarada beesh garxajis waxaan la hadlayna madaxweynaha muuse bixi oo in badan la hadlay oo salaadinteedu shalay lahaashay maanta anagu أهلاً يا رضا باشا جرحتشس وحنا كلنا مدحويني يمكن أحداً السلاطين تهدية مدحويني سودة نبغى كلها لنا سدين مدحويني مدح مدحويني أنا قعدت كلام الله الله مترتو أديك أنا كلها لنا مدحويني مدحويني السلطان أحمد إسمان عبد الجودة سيدا وقول رخصها بانلي مدحويني سودة حرق السلاطين تا سلطان أحمد إسمان عبد الجودة إيو سلطان صلب لبلبا وعم بارين هنا markii hore waxa la sugeeyay muddada waxa la sugeeyay in la eego oo loo turo umada oo madax dhaqameedka la maqlo oo dhalinyarta iyo cid kasto dhaqdhaqaaq sameeyay leed bal xakameeyay laakiin taas waxay dhashay in gabaygii Soomaaliyeed ahaa sunbar dhagaadeeg baa dila oo saara waligeed subur dhana intu nool yu talada seega marka waxaanu leenahay intii talada aydan seegin ee taayada aan lagu kala bixin ilmada reyaalowidinka gacanta wax ku hayay tiina lagu kala baxo nimanka salaadiintaana soo deyntooda cambaareyn mayno kana caban mayno haddii la soo deyn waayo waxay noqon nin waliba inuu iska celiyo wax